بسم الله الرحمن الرحيم الكني والتلفزيون كعالمي يونيفرسال استوديو كيا لمجالدة تورنتو يا دلك كندا داود يا الملك استوى نقدر هني إنسان كسر دوادا برنامج كمدة برنامج جدا جار كأه يا أتكلم يا تان يونيفرسال تي في وانوار اجنو إني لقام مارمان تاينا نلا وداك تان وادين كنا فكر كنا أتكلم بتان برنامج كواحد نكسر قادنا آلة وملك استوى نكسر بهينه نو قلب كمركة تاجن وانوسلا نهاي داود يا شو ملك استوى يجوعان waa idaneenayaan waana xilligi ku habboonaa inay ka qayb galaan intii markaa fursad iyo wanaag u heshaa waxaan idin ku diyaarinay studio magaalada Toronto ee dalka Canada qodobka aynu ka hadlayno iminka waxa uu la xiriiraa arinta ku saabsan dacwada Soomaaliya iyo Kenya ee badda Soomaaliya taas oo hortaalay maxkamadda cadaaladda dunida ee magaalada Hague muddooyinkii ugu dambeeyayna marxalada kala duwan soo martay waxa loo balansan yahay biinilaa Kareem bisha 9aad ee soo socota marka ay tahay sagaalka in ay bilaabato dooda ilaa iyo 13ka oo qiyaastii 4 maalmood wixii markaa ka dambeeyayna maxkamadda cadaaladda dunidu go'aankii kama dambeystaa inay gaarto arinta badda Soomaaliya dacwada ay gudbisay Kenya ay u aragto dacwadaasi inay tahay mid aan loo baahnayn laakiin Soomaaliya ay u aragtay inay lagama maarmaan tahay intii la socotay Soomaaliya iyo Kenya waa laba wadan oo darisa mudana way ahaayeen xagga badda iyo bariga laakiinse murano ayaa waqtiyada qaar jiray iyadoo aad la socoteen dhinaca waqooyi bari amaba NFD halka la yiraahdo inay ku nool yihiin Soomaali kuwaasi oo asal ahaan deganaa laakiin hadii la fiiriyo dhulka iyo qaabka sida uu yahay xilligii gumeysiga ay dhacday in loo qaybiyay Soomaaliya shan qaybood taasina ay keentay laba qaybood inay xurriyada qaateen 1960-kii laakiin wixii markaa ka dambeeyay qaybaha kale ee Soomaaliya inay ahaayeen kuwa iyagu si gaar ah markaasi ahaa Jamhuuriyadda Djibouti waa wadan gaar ah oo isagu ku yaala dhinaca badda cas marka la fiiriyo kelinka shanaad ama dowlad deegaanka Soomaali fara badan ayaa ku nool marka la fiirino koonfurta ama waqooyi bari ee dalka Kenya waxaa ku dhaqan Soomaali Soomaalidu marka la fiiriyo marka deegaan ahaan dhamaanteed waa wada daris walow nidaamku uu kala duwan yahay waxba kama aanay qabin Soomaaliya arrinka sida uu noqday mar hadii deegaan ahaan dadku halkaa deganaayeen shuruucda dalal kalena ay hoos imanayeen laakiin arrintu waxa ay noqotay mid aan wanaagsanayn markii dawladda Kenya ay u haqal taagtay ee qaybo ka mid ah badda dalka Soomaaliya oo ah xuduudda labada dhinac ee dhinaca Soomaaliya oo ay u arkeen manfaca iyo barwaaqada halkaa ku jira inay yihiin kuwa la jecleysto oo markaa la sheegto laakiin Soomaaliya arrinta ay ka biyadiido ay u aragtay in lagu gardarroonayo biyaheeda taasina ay keentay xaal iyo wada hadal kadib markii wax socon waayeen in maxkamadda cadaaladda dunida arrinka la horgeeyo dhowr jeer ayay Kenya ku galgalatay siday suurtagal u noqon lahayd in dacwada laga laabto laakiin taasi suurtagal ma aanay noqon oo dowladda Soomaaliyeed ee federaalka ahayd ee Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ka ah markii dacwada gudbiyay sida ay u socotay dowladda iminka federaalka ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre iyo doorashadoodii bishii February 2017 wixii ka dambeeyayna arrinku sida ayuu u sii socday cadaadisyo kala duwan ayay soo bandhigtay dowladda Kenya taasoo ay u aragto inay ku heli karto in dowladda Soomaaliyeed ay ku beerdulucsato in dacwada laga laabto laakiin taasi suurtagal ma aanay noqon madax kala duwan oo heer federaal ah ayaynu ka wareysanay iyagoo jooga meelo kala duwan gudaha ama dibadda Soomaaliya kadib markay soo baxeen hadallo shuxshuxa oo ah in dowladda Soomaaliya la ogolaysiin karo inay dacwada ka laabato laakiin arrintaas mas-uuliyiinta Soomaaliyeed waa ay sheegeen waxaana yiraahdeen arintu waxay hortaalaa maxkamadda cadaaladda dunida iyada ayaana go'aanka laga sugayaa barnaamijyada iyo wareysiyada arrinka aan ka sameeyna waxaa ka mid ah barnaamij dood wadaag ah oo ka dhacay magaalada London oo ka qayb galay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya oo aan wareysanay isagoo cadeeyay kuna tirtirsiyay warbaahintu inay ogaato mar walbana ay la socoto in arrinku hor yaallo maxkamadda cadaaladda dunida wax laga noqonayaana aanay jirin dowladda Kenya galgalasho ayay bilowday iyo inay eedo badan sameeyso sida ay warbaahintu sheegaysay cadaadis ay saarayso dowladda Soomaaliyeed inay ku beerdulucsato in arrinka laga laabto laakiin taasi suurtagal ma noqon arrimo badan ayaa jira oo ay ka dhawaajisay waxaa kale oo jira warar sheegaya in mas-uuliyiinta dhinaca Soomaalida ee ka tirsan dhinaca baarlamaanka dalka Kenya iyaga laftoodu ay ku goodiyeen hadalla aan qumanayn oo aan ku wanaagsanayn ama wada noolaashaha ama darisnimada ee labada dhinac haddaba barnaamijkan daawadayaal waa nagala qayb qaadanaysaan arrinka badda Soomaaliya iyo Kenya sidiisii ayuu u laalan yahay
sagaalka bisha sagaalada sebtembar ee soo socota biidnillaahi kariim ayaa doodiisu bilaaban doontaa oo afar cisho kadib go'aankii uu soo bixi doonaa. Soomaaliya waxay u aragtaa go'aan iyadadan ay ugu jirto dalkeeda iyo dadkeeda. Markaas shacabka soomaaliyeed meel kasta uu joogo marka la fiiriyo waraysiyo kala duwan iyo ra'yi kala duwan waxay muujiyeen inay soomaalinimada ka xigaan wax walba oo ay jecel yihiin in dhulkooda taaka ka mid a aan lagu soo xadgudbin ama dhinaca hawada ama dhinaca barriga ama dhinaca badda. waxaynu haddaba soo qaadanaynaa intaynaan telefoonka idiin furin adinkoo jooga meelo kala duwan qaybo ka mid a ra'yiga iyo waraysiyo aan la yeelanay mas-uuliyiin kala duwan. waxaa ka mid a guddoomiyaha ama madaxweynaha maxkamadda cadaaladda adduunida oo lagu magacaabo cabdiqawi yuusuf oo dhowr sano ka hor u warramay telefishinka caalamiga ee universal wariyihiisa cabdisalaam hereri. waxa uu ka waraystay arrimo badan oo ku saabsan guud ahaanba waxqabadka iyo hawsha ay qabato iyo kaalinta ay maxkamadda cadaaladda dunida uga jirto dacwadaha kala duwan ee dunida ee markaa ka dhexeeya iyo sida go'aamadu ay u fulaan maxkamadda cadaaladda dunidu haddii ay go'aan gaarto. dabcan waa sidai la rabay in loo fuliyo haddii go'aan laga gaaro maxkamadda arrinka soomaaliya iyo kenya ee dhinaca badda. mudane cabdiqawi yuusuf oo hadal dheer u ahaa hadalkiisu ayaa waxaan ka soo qaadan karnaa qaybtan ku saabsan sida ay dalalka dunidu ay u noqonayaan kuwa ayida oo ogolaada oo taageera go'aanka maxkamadda cadaaladda dunida. waana kan annaga go'aanadayada khasab waaye in la hirgeliya, maxaa yeelay maxkamaddii cadaaladda adduunyada ayaanu nahay. sidaa awgeedna ayay muhiim u tahay in dowladuhu ay horay u aqbalaan awoodda ay maxkamaddu leedahay iyo in maxkamaddu ay geli kadho muranada ama khilaafaadka dowladaha dhex yimaada. marka dowladahana hor yimaadaa inta badan waxa waaye dowlado aqbalay awoodda maxkamadda soo goostayna inay maxkamadda hor yimaadaan oo taas horay usoo aqbalay, go'aanka maxkamadda ka soo baxana waa ay fuliyaan oo dhaqsay u fuliyaan. marka go'aanada maxkamadda iyadu ma dhacdo inaan fulitaan la gelin. muuqaalka iyo codka cabdiqawi yuusuf oo ah guddoomiyaha ama madaxweynaha maxkamadda cadaaladda dunida daawasho wacan. waxaasoo dhan marka waxay kusoo biyashubanaysaa un dad isku midiyo isku soo faysanahayo oo kiiskii badda maxkamadda caalamiga i c j hor yaalay yaa loo wadaa biro tumanahaya. waxaan aniga aada ugu kalsoonahay proceska i c j ka socdo oo muxuu ahaa maxkamadda caalamiga ah kiiska hor yaalo in go'aan dhaxalgal ah uu soo saari doono, maadaama khubaro arrimahan ku takhasusay ay dhageysan doonaan looyaro labada dhinac ahoo aqoon ku filan iyo waay aragnimo ku filan oo ku aadan khilaafaadka badda iyo arrimahaas ay jiraan. waxaa aada ugu kalsoonahay in maxkamadda uu kasoo bixi doono go'aan masiiri u ah labada wadanba. waa arrin runtii walaaceeda leh in kenya iyo soomaaliya oo laba wadan oo deris oo arrimo fara badan oo shacab iyo hanti iyo wax walbo ay muxuu isweydaarsadaan oo u kala yaalaan walaaciday leedahay muranka badda khilaafkeeda inuu intan soo gaaro. laakiin haddana waxaan kulligeen wada qiraynaa diblomaasiyadda adduunka sababta ugu weyn oo loo soo dejiyay inay tahay diyaargarow loogu jiro khilaaf inuu imaan doono. marka adduunka uu ka diyaar garoobay arrimahan oo kale, diblomaasiyadda way shaqayn doontaa, international lawga shaqayn doono. waxaan aada usoo jeedinayaa labada shacab oo labada wadana midnaba arrimahan xukuumadaha markaa hadda joogo ay isku khilaafsan yihiin ama ay u biro tumanahayaan inaysan ku kala irdhoobin ama aysan ku kala tegin. aana u duceyno labada wadan oo dariska ah. runtii annaga haddaan nahay siyaasiyiinta reer kenya oo soomaalida ah waxaan nahay qori labada dhinac ka gubanahayo kale. arrintan oo kale markay timaado way nagu adag tahay hal dhinac inaan la safanno oo waxaan ognahay kenyana inay soomaali fara badan ku nool yihiin oo countiyo ilaa saddex gaaraha aan ku leenahay wajiyeer, mandera iyo gaarisa, siyaasiyiin fara badan baarlamaan kenya ku jiraan. haddana waxaan ognahay meesha aan kasoo jeednay iyo dhiiganaga iyo dhacaankanaga inuu dhan kale yahay. marka
وينو أتكاثرون تينان هل إن على سفنا لكن وحن لنا هاي شرعية عالمية إنترناشنال لوجن هل هو جنس مو دبلوماسية دن هل هو كل صون هذا محوها ولا عفرض بدن إيه الحياة عفرض بدن عن إسكيران وما سنتين بسم الله الرحمن الرحيم أخرى أنتوا حاولوا هذا علنا تي في جنفرسن فرصة إنه سيسا إنا أركتين كديبنو أرنتو كو آدن بادا أرنتا وحيانو قد تمعلمي لسوء في سنده لسوء دافة أرن وحساسي تاريخ دي لغا سوء بلاوة أرنتا وحيب بلاوات إسقابسيغا حلي وقتك الشيخ شريف حلي أسمرك وحاجري هشيس أو كوبان أو لكن شعبك لأوغي سيرين معنيه سلفهمين أرنتا سي دولة دوكو حيكتو حاشيق مركا إمادة ماشي دي كسي ودى إلا وحيقا سيسهير إلا محكمة دلقيه لابدكون أفري طوانكي أرنتو ويسو سعوتي هادو حيسو قارت مال حساسي دولة دي فرماجة مركا حفيسكا أي قبطة دهال وينكو بحيسة اللو يربضنا لو قبطة أرنتا سايد بلشد سوماليات دولة دو اسكو دوبان أرنتا سعد فل سعد على غفل علي مركا عرنتو حالك سأ مرة سو هذا أسبوع وقدم ب وحام قلنا كينيا إن برلمان كل جي موشين كده نا إن إذا ماذا كينيا لوجود داد قريه حدود بدأ سومالي كينيا والحيسو مركا عرنتاس برلمان برلمان سومالي ولي عاد وقوم فريسيني لكن والقرشنا إن أو لقيا شو فدي أو كسابسنا عرنتاسي marka shacabka Soomaaliyeed mar walba way ugu xidhiyaar u yihiin dawladooda inay garab istaagaan marka arintaas marka arin waxay u muuqataa oo si dhaqsi ku soo gamo gaboobayso wallahi shacabka Soomaaliyeed arintaa way ku kala qaybsan yihiin maxay yele Kenya Soomaaliya dhul ay ku leedahay dad Soomaaliyeed degan oo NFD lagu magacaabo marka dad badan aan ganacsi ku leh dad badan wax ka barto dad badan deegan dad badan dhalashada wadanka heesta marka arintaas hodo Soomaali hadii wadankan Soomaali ay seestaan hadii oo san ahaal lahayn Kenya arintan way ka duunaa lahayd waxa la arki lahayd xamaasad saaid ah shacabka Soomaali laakiin hadda arinta wax yeelay waxa labada shacbi waa walaalo waa diris waa xariir weyn ka dhaxeeyo taasna waxa ka ogaan kartaa markii arintu soo baxday oo Soomaaliya Soomaaliland markii laga soo dhaweeyay wadanka Guinea Soomaali isla markii xariir kore ka jirtay laakiin Kenya iyo Soomaali waa wadareemi dawladda Soomaali cadaadis badan la saaray dawladda Kenya labada bil soo dhaafay Soomaali ilaa waqtigaas wax jawaab ma aysan bixin waxay ku adkeysanaysaa xariir walaaltinimo ay ilaalino heer waxa la gaaray wargeys oo ka soo baxay East Africa wuxuu dhahay Soomaali siyaasadeed way qaan gaartay markaa meeshaas guul badan ka soo hoyay markaa nin walaalka markaa la dagaalamaysan ma sameey kartid waxyaabaha qaar ma sameen kartid ilaa waxa ogtahay maanta xaaladda taageer inay waligeed sii taagnaaneen ileen siyaasada oo wadanka Kenya kamid wasiirka arrimaha dibadda hore u soo maray Muuse Watangul la wuxuu dhahay diriskaaga inuu xun yahay inuu wanaagsan yahay adiga ma dooran kartid maalin uu fiican yahay maalin uu xun yahay marka anaga sidaa dartii sidaas oo kala aaminsanahay Kenya waa dal wax badan naga dhaxeeyaan waa dal walaale ah marka kolay maxkamadaas go'aanka ka soo baxa ayaan ku dhaqmi doonaa insha Allah waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadka iyagu raayigooda dhiibtay iyo waliba gudoomiyaha ama madaxweynaha maxkamadda cadaaladda dunida mudane Cabdiqawi Yuusuf oo goor hore u warramayay Cabdisalaan Hereri isagoo ka hadlayay sida ay laga marmaanka u tahay inay aqbalaan wadamada dunida go'aamada ka soo baxa marka dacwooyinka ay hor yimaadaan maxkamadda cadaaladda dunida iyo sida xukunka iyo go'aanka uu noqdo oo dabcan jamciyadda qurumaha ka dhaxeysan ay tahay mid iyadu guud ahaan hawshaasi ka dambeysa gordhowd waxaan la sheekaystay isagoo jooga magaalada New York danjiraha dawladda federaalka Soomaaliya u fadhiya magaalada New York ee xarunta jamciyadda qurumaha ka dhaxeysa ambassador Abuukar Daahir Cusmaan waxaan kala sheekaystay guud ahaan ba arinta ku saabsan dhinaca badda iyo xaaladu sida ay tahay iyo dacwada waxaan Abuukar sheegay mowqifka dawladda Soomaaliyeed inuu yahay kiis yaha in cadaaladda maxkamadeeda caalamiga ah ee magaalada Hague laga sugayo arintuna hortaalo oo dooduna ay bilaabanayso sida uu ii sheegay 9ka bisha September waa bisha soo socota ilaa 13ka wixii markaa ka dambeeyana go'aankii maxkamaddu ay gaari doonto jamciyadda qurumaha ka dhaxeysana ay markaas noqon doonto mid guud ahaan soo saartay go'aanka anaga mowqifkeena waxa uu yiraahdaa in dawladda Soomaaliyeed mudane ambassador Abuukar waa mowqifka ah in maxkamadda cadaaladda dunida aan iraahdo ay arintu hortaalo Soomaaliyeena mowqifkooda uu ka yahay mudane Abuukar waxa uu ii sheegay inay jiraan cadaadisyo fara badan oo ka imanayay dhinaca Kenya waqtiyadii ugu
dambeeyay oo ah sida ay dawladda Soomaaliyeed u ogolaysiin lahayd ama ay ugu beerlaacsan lahayd in dacwada laga laabto laakiin taasi wuxuu yiri suurtagal ma noqon mar walbana mowqifka dawladda federaalku waxa uu ahaa in la tixraaco dacwada oo magaalada Hay go'aankeeda la sugo bisha September ee soo socota ee sanadkan 2019ka taas ayuu i xaqiijiyay mudane ambassador Abuukar Daahir Cusmaan safiirka Soomaaliya u fadhiya jumciyada qurmaha ka dhaxeysa magaalada New York daawadayaal meel kasto aad naga dhaanaysaan waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala magaalada Toronto ee dalka Canada oo aan idinkaga soo gudbinayno barnaamijkan gaarka ah ee ku saabsan dacwada dhinaca Soomaaliya iyo dhinaca Kenya ee dhinaca maxkamadda cadaaladda dunida horta leh dhinaca badda fikirkaaga fayuu ka dhiibaa adigu ah shaqsi Soomaaliyeed telefoonka shaashada ku yaalahay waxa weeye markaad ka soo hadlaysid gudaha magaalada Toronto oo kale 4167 5186 markaad ka soo hadlaysid adduunyada inteeda kale waa ever 4167 5186 kadib halka ayaanu ka wada sheekaysanaynaa iyadoo mar walba fikirkaaga fayuu aad ka dhiiban doontid si aad u aragtid arrinta ku saabsan dhinaca badda dacwadeeda ee Soomaaliya iyo waliba dalka Kenya ee dawladda Soomaaliyeedna ay u dhawaar adeegtay in go'aankeedu uu noqdo midkaas shacabka Soomaaliyeedna meel kasto ay joogaan ay u arkaan marka ay timaado arrinta ku saabsan ee dhinaca xuduudaha xagga badda xagga bariga iyo waliba xagga cirkaba in ay laga maarmaan ay tahay in aan lagu soo xad gudbin oo Soomaaliya xuduudaheedu ay u noqdaan kuwo nabdoon dadka Soomaaliyeed laftoodana laga rabo inay dantooda gartaan oo ay soo heliyaan oo ay noqdaan kuwo dhibka iyo dheeftaba wadaaga oo markaas noqda kuwa aan loo soo caal taagin ama aan la haweysan danahooda iyo barnaamijyadooda iyo dhulkooda iyo hantidooda iyo barwaaqadooda Soomaaliya waa dal barwaaqo ah waa dal xeebaad u dheer qaba waa dal dhulkiisu barwaaqo yahay waa dal kaluunki iyo xoolihi iyo waliba dhinaci beeruhu ba ay barwaaqo ku yihiin dabcan waa loo hanqal taagayaa kuwa u dhow iyo kuwa aan u dhoweynba laakiin maxaa laga maarmaana in laga mideysnaado sidii la isu difaacan lahaa sidii la isu kaashan lahaa sidii aragti mideysan looga yeelan lahaa waxyaabaha hoosaasinta oo ay dhici karto mararka qaar in hoosta la iska soo galiyo Universal TV studio-da magaalada Toronto ama noqdo London ama Muqdisho ama Hargeysa ama meel walba ay ku leeyihiin mar walba waxay idin soo gudbinayaan barnaamijyo gaar ah oo ay u arkaan inay laga maarmaan tahay inaad ogaataan in aad nala wadaagtaan fikirkiina fayow iyo qodobka markaa taagan oo aanu aragno inay laga maarmaan tahay maaha barnaamijkii ugu horeeyay ee dhinaca muranka badda oo aanu halkan ka sii deynay Muqdisho iyo waliba Londonba waa ka sii deynay barnaamijyo badan oo aad ka qayb qaadateen oo xagga badda iyo aragtideena kan Toronto iminkana kuwa unbuu daba socdaa oo meel kasto aan joognay meel kasto aan tagnaba barnaamijyada waa nala wadaagaysaan haddaad tihiin bulshada Soomaaliyeed meel kasto aad naga dhahanaysaan telefoonadu way idin furan yihiin waad soo gudbin kartaan halkan aan ka wada hadlaynaa ra'yigaagaan dhageysanaya dadka ku daawanayaana way dhageysanayaan sidaad u aragtid arrinta dacwada badda Soomaaliya iyo Kenya ee horta la magaalada Hague maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ee ku taala Universal TV Studio Toronto ayaa barnaamijkan aan idinkaga soo gudbinaynaa adinkoo ah dadka Soomaaliyeed daawadayaasha Soomaaliyeed ee dacalada adduunka ka dhahanaya telefoonka marka aan ismaqli weyno daawade ku soo laabo hawarkin dhinaca farsamada hadaan ismaqli weynano studio Toronto fadhiya iyo adigoo meel kale ka soo hadlaya dadka daawanaya waad ku soo laaban kartaa hadii khadka telefoonka uu buuxsamo dulqaad hal yeesho maadaama dad badan ay barnaamijka ka qayb galayaan biin ilaahay kariim aad baad u mahadsantihiin sida fiican aad mar walba aad Universal TV ula xiriirtaan adinkoo ah bulshada Soomaaliyeed arrinta dhinaca badu waa arrin soo jiitantay runtii oo laakiin dad Soomaaliyeed ay u arkaan inay taa laga marmo in la difaaco telefoonka ugu horeeyaan eegaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu halow assalaamu calaykum halow assalaamu calaykum halow assalaamu calaykum waan ku maqlayaa magacaagi halkaa joogtid halow waan ku maqlayaa magaca halow Hello. Ha waan ku maqlayaa magacaaga. Wa alaykum salaam. Wa alaykum salaam wa rahmatullah. Codka ayaa ka daahi kara. Magacaaga ii sheeg walaal. Wa alaykum salaam. Haye alaykum salaam. Haye magaca. Magacaygu waa Abdulqadir Maxamed Baydhab aan joogaa. Abdulqadir Maxamed Cabdi Baydhab aan joogtaa. Sidee u aragtaa arrinta? Abdulqadir Maxamed Baydhab kala soo hadlay. Haye Baydhab waa maatantaa dacwada sidee u aragtaa oo magaalada Hague ee maxkamadda ee badda Soomaaliya Kenya. waagaag Abdulqadir oo jooga magaalada Baydhabo waan maqlayay way maqlayay laakiin kala fogaashaha kasoo codka ayaa kala maqnaa ama kala harayay
لينك كلا تليفونك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هلو. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. سودو ما قاعد يلك جوتيد. هلو. ها هلو مين مغشى؟ هلو. هلو السلام عليكم. وأجاك قف كاسي هلو أيو دور شيري لكن عود كيسي ما هي واحد لقيها وداود ياشو إني أي مغلي كنا لكن استوديوها كمان مغليه هلو أيو لو شيري تلفون هذا كلا يعني قد بينا طبعا ونوه أجاك يا بين الله كريم داود يا القذب كلا قال لي أنا ودعودة محكمة دا مجال ده هيك عدالة دا سومالي دعودة دلنا عبد يكينيا تاس أو شعب الصوماليات يو حكومة الصوماليات بواركان إني تاي أرن عن مجدي جلي كرين مرنا جلي كرين waagaag waxaan kala codsanaya in telefishinka aadna kala socon codka waa telefoonka aan ka wada socono linka kale ee telefoonka salaam aleekum raxmatullaahi barakaatuh hello hello salaam aleekum aleekum salaam walaal soo dhaw magacaaga halka joogtid ha walaal hello hello salaam aleekum aleekum salaam raxmatullaah magacaaga walaal yaalka joogtid ها والله المقع عقا هلو ها واكو مغلية مقع عقا واقاق داو ديال اللد ايا جرتا حقا مغل كا قفك مركان سالانو مقعي مشي كريو هلكو جوغانا مشي كريو تلفن دا كلايانو قد بدونا وانكا عدر داررنا ارنتاس يدا حقا سمغل لانتا انو استوديا تورنتو فنيا iyo dadka naga soo wacaya ee meelo kala duwan oo dunida ka mid ah ee Universal TV ayaa weeyaan studio Toronto iyo barnaamijka ee dhinaca daacwada iyo maaragtay arinta badda Soomaaliya iyo Kenya oo daawada ila la socotaan dawladda federaalka ee dalka Soomaaliya mowqifka ay ka gaartay iyo sida ay daacwada u oogtay iyo sida ay inaan u ogaleen ama aanay ugu jixin waxyaabaha ka imanaya dhinaca Kenya ama hanoqdan daacwada laga laabta ama hanoqdan cadaalada kale iyo murannada kale oo ay soo bandhigayaan ayagoo arkaya inay Soomaaliya ogoleysiin karaan laakiin taasi aanay suurtagal noqon warbaahinta Kenya wararka ka imanaya waxay sheegayaan in xagga joornaalada iyo xagga raadiyasha iyo telefishinada ee culays xoog la saaray in aad loo bombooniyo arinta Kenya iyo Soomaaliya ee dhinaca badda laakiin marka la fiiriyo arinta daacwadu waa sideedii oo ma noqon waxyaabahaasi wax wax taray Soomaaliya mowqifkeedana sida ay sheegeen waxa uu yahay in lagu kala baxo maxkamada cadaalada dunida ee fadhigeedu yahay magaalada Hague oo la filayo lana qorsheeyay sida jadwalka ku taala 9ka bisha September 2019 ilaa 13ka in doodo dhacdo kadibna go'aanka kama dambeysta la soo saaray taas oo ay aragto Soomaaliya go'aankaasi go'aanka ay ku qanci doonto inuu yahay bal aanu eegno linka telefoonka assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh hello assalamu alaykum wa alaykum alaykum assalam walaal soo dhaw magaca ayalka joogtid telefoonka igala soo walaal telefoonka hello ha hello telefoonka igala soo magacaaga hello ha hello ani waan maqliya waan ku maqliya hello ha telefoonka igala soo magacaaga waagaag daawadayaal arrinkan ku saabsan dhinaca badu waxa uu yahay arrin marxalad kala duwan soo maray marka la fiiriyo Soomaaliya dhulkeedu iyo badeedu waa mid teetsaneed oo jirtay sharciyan xuduuda ay lahayd asala oo aan ahayn kuwa la aasi karo ama laga gudbi karo laakiin sheegashadii ay dawladda Kenya sheegtay kadib ayay noqotay inay lagama marmaan noqoto in lala socdo xaaladda sida ay tahay dhinaca badda iyo barigaba waxa yeelay waa la isu hangal taagaya mar walba damac ayaa galaya dadka dunida linka kale salaam aleikum waraxmatullahi wabarakaatu halo salaam aleikum assalaamu alaykum assalaam wa ku maqliya magacaaga halka joogtid aygu diga awu kar shaqay way aniga ku maqlo laakiin dabcan waa marba ka go'aanka laakiin raygigu waa sii wadanaya aniga waxni ka maqlo ay sii wada runtii hadii barnaamijkani aan hadda toorna aan kala qayb qaatay aniga ka shaqaynaa dalka Sweden galab ayaa ahayd xilliga aad barnaamijka noocan oo kala qabanaysay oo markaas inaan la sugayay dowladda jawaab laga sugayay ereygan ku dhahay wuxuu ahaa in aan dowladda aan ka codsanay shacab ahaan iyo ummad ahaanba inay warqad kaliya soo qoraan iyaga oo dhahaya ixtiraamaya
وناج يدرسين ماذا نقدر حس التاس أو لوس أو غيره يو and علاقات كا ومدة سومالية ذا مشهد لكن ومدة سومالية ذا حنسيز أو ذا ملايين تجاريسة تبع عندال كا سكوت جرتوا أنا جو واحد عن كهيسة نهاريتي مجرت وما جناس يحس هل ده هو بس كده حتى كده هذي جناس يدوه كلي وياه كله حتى كده هل جري حتى يقوليه أما مجالة كبيرة سومالية أما مجالة ذا مغطشة نفسيه درسي ذا وحصلت على رجلا صف مركو أطيعتنا حاجة وحكة هيستي هذه كانت الدنيا عيسى وحكاية أنا صفك أطيعت على رجلي كرتا صفك أياز معناها شفالت ذي كده مركو أنا هم كسر حنا جيت إلى حنسين وين جيت نحن وين جيت مركو أمتي سومالي هل كسر نون حنا خطو قوة لمس جوا حنا خطو قوة كلا سومالي ذي هل كسر ذيك كيه كمدة أنا كنت سومالي فرق بدن جناحتي كسر مستي قبلة كتجي يا عاصمة تبغى كتجي أنا ذا تاس تدرينينا أنا ذا تاس احترامينا يدرسني من هالشي دولت واحد وين ما العلة مثلا فرماتشو مثلا حسن علي سري تكنا شيء هالشي وأنا كسرة هذي دك دك ودعه ومتن أم ترسي دك دك عدو إمامه وحات كعيارتين إذا كرأيك كل هذا في رسالة ومتن يا قعيارتين مركو ورخدي أن كعستناي ما نتاسي طبعا ويدوبت هاي وأداء ورخد كلها الصوص صار أولادها لو احترام هاي أولادها دولدني أنا كينيا ودد ولا لهينا جواب سنة وحنا كتبنا بيش عالمك طبعا هي مد بس التاسعات اتين ولا جواب اكتشفت كذا عن هاي أي مرة حد يجواب أنا وما جعلنا أي جن وقر شيء سنة وطبعا أنا هان رأيي جماعة لكن مد شعب كده يعني مسكح ضدنا وأي كتر جمعين أبوكر مد مرة واحدة هاي طبعا عقب ليه أنا صدق بجيبين هاي أنا هذا كان بخلي نغلق نقوم نغلق هي مد مرة واحدة هاي سدي أنت جنانه بس وح رواها سمية وح الله وح رواها سمية أنا جو هوشين بس بقفص إنه احترام كودنه وحركة حلبان أو سمالاس مش دكتة أو ده هاي حدود ده إنسان يا الله يا بني واحد يبعثهم ملا أصير لف تركيز وان قصة أورير مقلمه وهذا واحد يبعثهم ملا يعني واحنا الله فيرنين ومدرس بالدادة حان وأصير لف تركيز كودا أو شيء سنة قصة كودا واحد يبعثهم ملا يا الله فير أصير أنا مركو مهمة وحوا أنا جسدي وان أتجنمه دم هنا أرعنه بس إتصال دينا وما سنتعرف بسلامة رأيك وكرشا كاي أيوها أوجو قدركي سويدن أدبو ماتسي يهي ولو يريكم مغليو لكن أنا وان مغلي سيدو هل يدام عن داوضي عرشونا ويلي سعودين وحانو رأيكي سكدي ابتعارين تا دعوة دا تالا مغالة دا هيك محكمة دا عدالة دا دوني دا كساب سن حق بدا سوماليا يولي بكينيا ودولة دا فدرال كي سوماليا ايكا قونات إن أي لغاو مارمان تهي إن محكمة دا قوان كي دا أي سوغان يدو وحكالي أي هبيراتي آني فيرينين دولة دا فدرال كون أي شعب كي سوماليا ay mar walba u soo bandhigayso meelaha ay wax marayaan heerarka iyo arrimuhu sida ay yihiin shacabka Soomaaliyeedna laga rabo asaga la fahantiisa inuu fahmo dantiisana uu garto oo ah in aan taa ka kamida dhulkooda lagu soo xadgudbin maxay yeelay dhulkan sida ay la socdaan dadka taariikhda akhriya halgan dheer ayaa loo soo galo dad Soomaaliyeed oo farabadan ayaa ku nafuuyay sidii wadankan Soomaaliya lagu magacaabo u noqon lahaa mid heeriyada gumeysiga tuura iyadoo dhinaca kale ay barbar socdeen kuwa Soomaaliya oo iyagu gumeystaha la socday maalintii gumeysiga loola dagaalamayay ee la dhimanayay kuwa ayaa gumeysiga u dabtaagnaa oo mashxaradii waxa waliba hubantii maanta inuu joogna 2019 kuwii gumeysiga u sacabtumaya la jiray heelka siinaya Soomaaliyeed ee meelo kala duwan Soomaaliya ka jooga in kuwii ay dhaleen iyo kuwii kalaba ay joogan wali ay nool yihiin oo ay qaadanayaan talaabooyinkii ay dadkoodii hore ay qaateen ma fiicna adoo shakhsiya oo Soomaaliyeed oo Ilaahay islaanimo kugu dhaliyay Soomaalina ka dhigay in dalkaaga iyo dadkaaga aad qiyaantid taasuma wanaagsana waa waxaan haboonayn maxaa yeelay hadii aad adigu noqotid nin dalkiisa iyo dadkiisa qiyaana macnaheedu waxay noqonaysaa ubadkaagu inay dhibaato mutaan maxaa yeelay adiga ayaa qiyaanada u sameeyay ubadkaaga ma wanaagsana marka aabo Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed meel kasto ay joogaanba in ay noqdaan kuwa halganka ay dadka Soomaalida ay u dhin yihiin oo isku raacsan yihiin intiisa badan ba nooc u yahayba in aanay ka harin ayaa laga marmaana way dhici kartaa in mucaaradnimo la isku sameeyo ayadoo siyaasad lagu wada jiro laakiin marka ay timaado Soomaaliya iyo dal kale ayaa fikirka dad badan oo Soomaaliyeed oo guuxooda waxa uu yahay in Soomaalinimada la muujiyo oo danta Soomaaliyeed la fiiriyo dabcan waxaa jira dad Soomaaliyeed oo shakhsiyaad ama qaarkood ay siyaasiin yihiin ama aanay ahayn oo iyagu fara ku tirisa oo iyagu aan fiirinaynin dadnimada iyo Soomaalinimada iyo mustaqbalka dhow iyo ka fog
لكن واحد كلا فيرنا يا ويدعي كرتينا قبان فكر أرنتن مرنك إن سوماليا يكون قلدن تاي لكن هذي قفكو صحية هي سوماليا فكر كام قبل كره لكن دتك واحد قبان قفكاس إن أنا سومالي صحة هين مركزي هربا داوديال ملك استوديوكتان ويونيفرسال تي في استوديو كويا لترنتو يا دلك كندا وأنا ذكر قصو قد بنا برنامج كان السجالين على رأيي يكون سابسًا أرنتا دعوة بضة تعالى مجال ده هيك محكمة ده عدالة ده دنيا سومالية أي هري قيسي كينا أي تاي كدعوة ريسو كينا يجد جابني يجد دير أفوشي سيد دعوة الله جل الله لكن صرت قال أنا ونغن دولة السومالية ده فدرال كي شعب كيدنا يسوقيان بإذن الله كريم سجالك بشا لقوم جعابو سبتمبر سوسة عطا لبضة كون يسجالي طبعًا وطبعا أي نجا نوجا دمنتهاي قياستي سدح تضباط إن كده أمر الله تنمع الموت مركل قبل الله وحلي جنب برنامجك داود يلو كعذر دارنا هنا مغلق إنه نجح فيه هاي طبعا لكن برنامجي ده كون حجية تورنتو أيت سفي عن ومغلق دون تنادي على كده لكن دنت جودو حي هيد برنامج كان يسجع كوساب سنة أرنت دعوة الصومالية يكين يلنا عبدا مجال ده هيك تلا سدي أوجا قيب قادن له تفكر كأجن أدور ديمان لهيد iyadoo doodeed ugu dambeysay dhacayso 9ka September 2019 oo bisha soo socota barnaamijkeena waxa uu la xiriiray oo ku saabsanaa arinta ku saabsan dacwada Soomaaliya ugu gudbisay magaalada Hague ee maxkamadda cadaaladda dunida ee ku saabsan muranka badda iyo sheegashada ay sheegtay dawladda Kenya taas oo Soomaaliya ay ka biyadiiday u sheegtay dawladda Kenya dhowr jeer iyo marar badan in dhulka Soomaaliyeed haduu yahay bad iyo bariba iyo xagga hawada aan lagu soo xad gudbi karin markay ah Soomaaliya oo aragtay arintaas inaanay qumanayn waxay gudbisay sida caadiga ah oo qabo qawaaniinta caalamiga ah dacwad loo gudbiyo magaalada Hague oo xarunta maxkamadda cadaalada taas oo marxalada kala duwan martay dhowr jeer haddana tii ugu dambeysay taagan 9ka bisha September loo balansan yahay doodi Soomaaliya inay u aragto inay ku qanacsan tahay arintaas intii maxkamaddu ay socotay dawladda Kenya waxay isku dayday marar kala duwan sidii Soomaaliya ay uga laaban lahayd laakiin Soomaaliya uma jixin muuqifkooduna waxa uu ahaa kii ahaa in laga warsugo go'aanka ugu dambeeya maxkamadda cadaaladda dunida ee magaalada Hague culaysyo badan ayaa yimid oo Soomaalida loo geysanayo ama ha joogan kuwa gudaha ama kuwa dibadda laakiin taasina suurtagal uma noqon in cadaadiskaasi Soomaaliya ay muuqifkeedii ka laabato ee muuqifkeedu waa kiisi marka la fiiriyo dawladda federaalkuna go'aankeedu waxa uu yahay kaas waxay arintu taagan tahay dawladda federaalka Soomaaliya oo xilkeedii ahaa in arintan ay nidaamka iyo qawaaniinta caalamiga ay marsiido taasoo ay marsiisay oo biinillaahi kariim bisha sagaalkeeda soo socota laga warsugayo doodo bilaabaneysa afar cishe kadibna markaas go'aankii kama dambeysta uu soo bixi doono waxaan u mahadcelinayaa guud ahaanba inta barnaamijka ay gala qayb gashay waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa ambaasadarka Soomaaliya u fariyay jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa ambaasadar Abuukar Daahir oo aan telefoonka ku wada xirnay arrinta barnaamijkan aan ka sheekaysanay waxaan kaloo u mahadcelinayaa guud ahaanba inta barnaamijka uu soo gali waayo ka cudur daaran iyo barnaamijyo kale ayaan Toronto ku qaban doonaa hadii Alla ka dhigo برامج كحصة صار عبد الله عمر مدير فرسمده وعلي ناجي أحمد داهر أفارو يوليبا علي بكري أويلجو استوديا مجال دا تورنتو أنت أنو يرها أنت أنو وين أنت جنكي دا وديال ملك استوديا جوكتان ومحمد أحمد عاج عقب رجوا إذا الاسمين نادا فينا والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.